kusoo dhawaada warka galabnimo cala sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saarkan beelka furudaabo wararkii ugu dambeeyey xog xasaasiya guuxa ka jira dhuusa mareeb iyo wararkii ugu dambeeyey shirka dhuusa mareeb ayaa waxaa kasoo baxay in laysku mari waayey hase ahaatee madaxweyne farmaajo meeshii uu ka dhagay waa laga fujila ayahay ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaana la ogeyn labada dhinac meesha uu jira si kastaba ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa dalbaday in lagu soo diro guddoonka baarlamaanka federaalka soomaaliya oo boqolkiiba boqol ummadda soomaaliyeed og tahay in filla soomaaliya uu ku xiran yahay hase ahaatee waa lagu gacan seeray waxaa la filayaa in gelinka dambe ee maanta khudbada toos loo jeediyay shirkana si kumeel gaare loo fura hase ahaatee mar kale dib loo ballamo 15 ama 30 cisho kadib ayaa warbixinta lagu yiri magaalada dhuusa mareeb weli dhinaca la iskuma raacin shirarka gaargaarka ahi ee ay yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo maamul iyo madaxda dowladda federaalka soomaaliya ayaana weli wax jiho ahi lahayn iyadoo la isku maandhaafsan yahay qodobo qaar ee ay madaxda ka hadlayso taasoo lagu tilmaamayo nooca doorasho ay tahay islamarkaasina arrinta ay tahay mid aad u cakiran marka laga tago tiro kulamo aan miisaan lahayn oo ka dhacayo guriga uu ka degan yahay ra-iisul wasaare xasan cali khayre haddana shalayto ma jirin shirarkii xawliga ahaa islamarkaasina arrintaasi ay aad u cakiran tahay calansida media ayaa ilo xog ogaal ahi ka ogaatay in shirka uu furmayo gelinka dambe ee maanta waxaana keliya dhici doono khudbad jeedinta iyadoo shirka lasoo xiri doono islamarkaasina lasoo saari doono warmurtiyeed fashilka looga ilaalinayo shirka dhuuse mareeb islamarkaasina halkaasi arrinta ay socotaa wararka waxay sidoo kale intaasi ku darayaan in shirka kale lagu ballami doono 15 ilaa 30 maalmood kadib taasoo lagu dhammaystiri doono go'aamada dhiman qodobada la isku hayo mid waa nooca doorasho iyadoo madaxweyne farmaajo uu weli ku adkaysanayo doorasho qof iyo cod ahay halka maamul goboleedyada ay doonayaan doorasho dadban oo aanan ahayn middii uu qabtay xasan sheekh maxamuud islamarkaasina mid heshiis lagu yahay ay dhacdo marka qodobkaasi laga soo gudbo waxaa jira qodobo kale oo ilaa iyo hadda la isku hayo waana guddiga turxaan bixinta doona ama turxaan bixin doona labada nooc ee doorasho ee la isku hayo guddigaasi waxaa la isku soo hadal qaaday in uu ka kooban yahay heer federaal iyo heer maamul goboleed tala bixintoodana kadib waxay wax walba horkeeni doonaan shirka xiga ee la isugu imaan doono islamarkaasina waqtiga markii la qabto lagu soo bandhigi doono arrinta ugu xiisaha badan waxay tahay in madaxweyne farmaajo uu dalbaday in shirka lagu soo biiriyo xubno matala guddoonka baarlamaanka federaalka soomaaliya balse waa lagu gacan seeray oo waxaa la yidhi maya inkastoo lagu wareersan yahay mowqifka xasan cali khayre ee arrimaha doorashooyinka haddana waxaa ugu weyn ee in xal laga gaaro u baahan waa labada mowqif ee madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada oo mowqif mid ahi leh islamarkaasina gebi ahaanba kasoo horjeedo danaha madaxweyne farmaajo hase ahaatee xaaladda dhuuse mareeb waa washwash dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya oo ka jawaabtay wararka sheegaya in dhallinyaro soomaali ah la geynayo liibiya islamarkaasina ay u dagaalamayaan turkiga dowladda federaalka soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay in ciidamo soomaaliya ay qayb ka noqonayaan dagaalka liibiya kuwaas oo la sheegay inay caawinayaan kuwa turkiga ee dalkaasi kula jira jeneraal xaftar dowladda federaalka ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay arrinkaasi ciidamadaasi oo maalmihii u dambeeyey ay si weyn u baahiyeen warbaahinada caalamka wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya axmed cawad ayaa sheegay in gebi ahaanba uu jirin qorshe ay ciidamada ugu dirayaan liibiya islamarkaasina uusan jirin wadahadal arrintaasi la xiriira oo ay wada yeesheen dowladda turkiga iyo dowladda soomaaliya wasiir cawad oo sii xoojinaya beenintiisa ayaa sheegay inaysan jirin ciidamo soomaali ah oo calooshood u shaqaystayaal ahi oo qayb ka noqonaya dagaalka liibiya wuxuuna yidhi ma jiraan ciidan aan u dirayno liibiya ciidamada soomaaliyana ma ahan calooshood u shaqaystayaal sida ciidamada kale ee la sheegsheegayo marka annaga ma haysano calooshood u shaqaystayaal ayuu yidhi wuxuuna intaasi kusii daray wasiirka wararka meelaha lagu qorayo waa kuwo dacaayad ahi oo aan waxba ka jirin mana jiraan wadahadal la xiriira in ciidamada soomaali ah loo dirayo dalka liibiya oo dhex mara soomaaliya iyo dalkaasi turkiga hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli qaar ka mid ahi warbaahinta caalamka ay qorayeen in ciidamo soomaali ah ka qayb qaadan ay ka noqonayaan dagaalka liibiya lagula jiro ama ninka mucaaradka ee xaftar kuwaasi oo u adeegsanayo dalka turkiga oo ciidamadiisu qayb ka yihiin dagaalkaasi si kastaba ahaatee wasiirka arrimaha dibadda ayaa gaashaanka u daruuray wararkaasi baraha bulshada lagu faafiyey ama warbaahinta caalamka ay faafisay madaxweyne farmaajo amar culus ama amar deg dega siiyey xukuumadda federaalka soomaaliya uu hogaamiyey ra-iisul wasaare xasan cali khayre islamarkaasina fariin murugale xambaarsan soo diray qoraal ka soo baxay madaxtooyada soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo uu ku baaqay in si wada jir ahi loogu gurmado qoysaskii gobolka shabeellada hoose ee webiga ku fatahay gaar ahaan degmada afgooye islamarkaasina la arkayay dad masaakiin oo halkaasi biyihii ay qaadayaan madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo oo ka walwalsan nolosha qoysas ku dhibaataysan degmada afgooye iyo
guud ahaan shabeellada hoose oo ku fatahay wabiga shabeelle ayaa ku baaqay in wadajir loogu istaago sidii loo samata bixin lahaa dadkeena dhibaataysan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Filla Soomaaliya. Sida lagu sheegay warkaani, madaxweynaha ayaa tilmaamay murugada ay leedahay boqolaalka qoys ee hoygoodii iyo hantidoodii ku waayeen daadadkii wabiga shabeelle, isaga oo faray xukuumadda in ay si degdeg ah ugu howlgasho ka jawaabidda iyo maaraynta masiibadaasi ka dhacday, islamarkaasina gurmad degdeg ay gaarsiiyaan. Waxaan idinla qaybsanayaa, ayuu yiri, murugada iyo dhibka annaga oo xoogga saarayno sidii aan ugu qayb qaadan lahaynay samata bixinta qoysaska u nugul ee ay soo food saartay dhibaatadu dhammaan dadkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalooyinka uu maro wabiga shabeelle. Waxaan ugu baaqaynaa in ay ka taxadaraan fatahaadaha maadaama lagu guda jiro, ayuu yiri xilli roobaadkii, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Filla Soomaaliya. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa bogaadiyay gurmadka iyo isgarab istaagga ay isu muujiyeen dadka deegaanka, taas oo kaalin mug leh ka qaadatay samata bixinta nafeed ee qoysaska iyo dadkeena u nugul ee degmada Afgooye, ayuu yiri. Warkan kasoo baxay Filla Soomaaliya waxa uu kusoo aadayaa iyadoo maalmihii u dambeeyey ee ay fatahaadihii ugu cuslaa ku dhufteen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaano kale oo hoostaga. Sidoo kale, boqolaal qoys oo ku noolaa Afgooye ayaa u hayaamay dhulka hawdka ah ee wabiga ka fog, waxayna biyuhu harqiyeen dhammaan magaalada, islamarkaasina la arkaya guryo buux dhaafay. Sidoo kale, inta badan magaalooyinka uu wabiga shabeelle ka maro gobolka Shabeellada Dhexe ayaa wajahaya fatahaado xoog leh oo wabiga uu saameynayo, waxayna guryahoodii biyo ka saareen boqolaal qoys oo gurmad dalbanaya, balse laguma xusin baaqa soo daahay ee madaxtooyada kasoo baxay. Islamarkaasina 10-kii cishe ugu dambeysay ayay biibaxadani dadkani ka qaxayeen. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Afgooye ayaa horaantii shalay waxa uu wareysi siiyey idaacadda kulmihii, islamarkaasina sheegay in wax gargaar ay soo gaarin, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay ka jiifatay gebi ahaanba siyaasadda dhuusamareeb ay u wada jeedaan. Baaqan soo daahay ee kasoo yeeray madaxweyne Farmaajo iyo Filla Soomaaliya waxba ka bedeli doonaa dhibaatada xooggan ee haysata shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Afgooye iyo deegaanada hoos yimaada. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo dad badan u xirxirtay qalqalgelinta imtixaanka shahaadiga ee dugsida, islamarkaasina wasiirka waxbarashada Goodax Barre ayaa sheegay qaar badan oo qalqalgeliyey ummadda Soomaaliyeed ayaan xabsiga ku gurnay, haddana u digay qaar kalo badan. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre oo war qoraale soo saaray ayaa ka hadlay muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada oo ku aadanaa imtixaanka shahaadiga ah ee ay qaadayso wasaaraddiisa. Goodax Barre ayaa sheegay in muuqaaladaasi kuwa been abuur ahi oo laga leeyahay dano siyaasadeed, islamarkaasina la doonayo in lagu qalqalgeliyo imtixaanka dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa xusay in dadka sameeyey falkaasi ay doonayaan inay niyad jabiyaan ardayda iyo waalidiinta Soomaaliyeed. Sidoo kale, wuxuu tilmaamay inay arrintaasi loo xiray dad badan oo lagu eedeeyey inay ku howlanaayeen sidii loo carqaladayn lahaa imtixaanka dugsiyada sare ee dalka, islamarkaasina rajabeel ay ku ridi lahaayeen dhallinyarada mustaqbalka jiilka. Waxaan baraha bulshada ku arkay, ayuu yiri, muuqaal been abuur ahi oo dana siyaasadeed laga leeyahay si loo qalqalgeliyo imtixaanka qaranka ee dugsiyada sare, islamarkaasina lagu marin habaabinayo carruurta Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan horay u soo xirxirnay dad fara badan oo ku howlanaa qalqalgelinta imtixaanka. Waxaa sidoo kale si adag ula xisaabtami doonaa dhammaan dadka caadaystay in ay imtixaanka siyaasadeeyaan. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan ubaxa ummadda Soomaaliyeed ee qiimaha badan in aysan saameyn ku yeelan dadka u istaagay in ay idin niyad jabiyaan. Waxaa tihiin mirihii dalka ummadda Soomaaliyeed, waxaana idin rajaynayaa berrito oo ah maalintii u dambeysay imtixaanka in Ilaahay idin fudeeyo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada imtixaanka sida ammaanada leh ee aad waajibkiinii qaran u gudateen, ayuu yiri Master Goodax Barre. Dhinaca kale, kulankii shacabka oo furmi maanta, islamarkaasina arrin xasaasi ah laga hadlayay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa goor dhaweed oo maanta sii horeysa furmay kulankii xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo xilligiisii gabagaba maraya. Kulanka oo ah kii 18-aad kalfadhigii 7-aad ayaa waxaa si guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan. Ajendaha kulankani ayaa ahaa dhammaystirka iyo codeynta wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadda, islamarkaasina xisbiyo aad u fara badan ay dalka ka jiraan islamarkaasina gebi ahaanba ay doonayaan in la diiwaangeliyo, hase ahaatee sharcigiisii ayaa maanta laga doodayay. 142 xildhibaan ayaa goobjoog ahaa fadhiga golaha, waxaana haatan socdo ka doodista sharciga iyadoo la filayo inay xildhibaanada ansixiyaan islamarkaasina sharciga axsaabta sidaasi uu ku ansaxo.